waradaraya ka soo baxay qasaraha ka dhashay qarax miino oo la laagtay kolonyo ay la socdeen ciidanka militaryga Soomaaliya qaraxan ayaa duhurnimadii maanta waxa uu ka dhacay deegaanka kilometir 13 ee duleedka caasimadda kaas oo dhawaaqiisana laga maqlay degmooyinka u dhow sida Daynile ka hadhay qayb ka mid ah dhirkele qaraxan oo hameenada nooca soo booda ayaa waxaa la dhigay wadada dhinaciida ayadana la laagtay laba gaari oo Cabdibilaha kuwaas oo ku sii jeeday magaalada Muqdisho kana yimid dhanka degmada Afgooye saraakiil ka tirsan lamaha amaanka waxa ay sheegeen in qaraxan uu sababay dhaawaca askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo gaariga saarnaa iyadana ay jiraan sidoo kalena askar dhaawac ah u dhimatay inkastoo ilaa hadda aan la hayn tirada qof ka mid ah dadka ka dhowaa deegaanka kilometir 13 oo ah meesha ay miinadu ka kacday ayaa waxa uu sheegay in uu arkay askar ka tirsan ciidanka dawladda oo dhaawac ka soo gaaray asayasha waxa uu sheegay kubi ka badbaadinayay rasaas dhowr jahay oo fureen oo ayna qasaaro sababtay dhaawaca askartan oo hadda la tilmaamayo dadka deegaanka ay sheegeen ilaa iyo 4 ka mid ah ay gaarayeen la dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho kuwaas oo xaaladoodu lagu dabiibayo saraakiisha booliska saraakiisha qaybta miina baarista ee booliska ayaa howlgalkan miina baaris ah waxay ka sameeyeen qayb ka mid ah wadada isku xirta siinka dheer iyo ilaa iyo magaalada Muqdisho halkaas oo ay ka baarayeen qaraxyada wadadaasi dheer lagu aaso inta badan wadada isku xirta Muqdisho ee Afgooye waxa ka dhaca qaraxyada gaadiidka ee la laagto ee meelaha fogfog laga hago isla shabeellaha hoose wararkooda intaanan ka bixin ciidanka danam ee halka ku sugan ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanada hoose ee gobolka shabeellaha hoose howlgalkaasna warar dheeraad ayaa ka soo baxay qaabka u dhacay Faisal Cabdullaahi ayaa sidoo misriya warar dheeraada ayaa ka soo baxay howlgal qorsheysan oo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee militaryga Soomaaliya ee loo yaqaan danab ah xalay ay ka fuliyeen tuulada Baalow oo dhacda duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose saraakiil ka tirsan ciidamada danab ayaa xaqiijiyay in ciidanka oo ku socday qaab sahan ah ay tageen tuuladan waxaana la sheegay in 3 ruux oo ciidanka ay ka shakiyeen in laga soo qabtay deegaanka Baalow ee dhaca duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidanka ayaa la sheegay in ay xubnahan ula soo dhaqaaqeen dhanka deegaanka Bariire halkaasii oo su'aalo iyo baaris ay ku weydiinayaan xubnaha ay soo qabteen daxda ee laga shakiyay tuulada Baalow waxa la sheegay xilliyada qaar inay iman jireen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab balse xilliga xalay howlgalka qorsheysan ciidamada danab ay ka fulinayeen lama sheegin wax isku horimaad ah oo ay kala kulmeen halkaasi ama isku horimaad halkaasi ka dhacay waxaana la sheegay si nabadgelyaha ciidanka inay tuuladan ku galeen iyagoo qaab inventory ah ama lug ah ku socda kadibna baaris ay tuulada ka sameeyeen 3 ruux oo u muuqday inay ahaayeen kuwa bartilmaameeda ciidanka ay gacanta ku soo dhigeen dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegay 3 ruux ee ciidamada ay soo qabteen in loo soo kaxiyay deegaanka Bariire oo saldhig ay ku leeyihiin ciidanka danab halkaasi oo su'aalo lagu weydiinayo lama oga 3 ruux ay soo qabteen inay yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo inay yihiin dad la tuhmay oo ciidanka baaris ay ku sameynayaan balse arintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo muddooyinkii dambe ciidanka danab ay dhaqdhaqaaq military ka wadeen deegaano ka tirsan deegaanada ku xeeran Bariire halkaasii oo ciidanka amnigeeda ay xaqiijeen kadib markii Al-Shabaab ay kala wareegeen kooxda macuusleeda ka dagaalanta shabeelaha dhexana waxa ay sheegeen in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab sida kooxdaas maanta warbaahinta u sheegtay Abdulqadir Yasiin Misriye dagaal culus ayaa deegaanka ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ku dhaxmaray xubno ka tirsan kooxda macuusleeda oo dagaal kula jirta ururka Al-Shabaab isla markaana ah shacab is aroosay kuwaas oo hore u sheegay inay dhibaato kala kulmeen Al-Shabaab iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka ka tirsan degmada Cadale dagaalka ayaa yimid kadib markii xubnaha la magac baxay kooxda macuusley ee weerar ku qaadeen deegaanka Xagari oo 40 km u jira degmadaasi Cadale ee Shabeellaha Dhexe halkaas oo ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab dagaal culus oo saacado qaata ayaa xal halkaas ku dhaxmay sida wararka aan ku helayno waxaana warbaahinta dowladda ee baahisa iyadoo soo xignaysay taliyaha kooxda macuusleyda oo magaciisa lagu sheegay Axmed Dhagey in halkaas lagu diray sargaal ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe kaas oo magaciisa lagu soo koobay Macalin Caadey soo kalana waxaa la sheegay in halkaas lagu dhaawacay ku xigeenkiisii isla markaana
la sheegay in deegaankii lagu dagaalamay laga qaaday waxaana sidoo kale wararka la helayay ay sheegayaan in deegaankaasi ay muddo saacadaha gacanta ku hayeen xubnaha ka tirsan kooxda la magacaabay macuusli oo dagaalka kula jirta ururka al-shabaab oo deegaanka ka tirsan gobolka shabeelaha dhexe ee tirada dhowr jeer ah kooda dagaalameen xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaa haatan ah mid degan ayaa sheegay kooxda la magacaabay macuusli ayaa sanadkii ama sanadihii la soo dhaafay waxa ay dagaal xoogan kula jireen ururka al-shabaab oo ay kula dagaalameen deegaanka ka tirsan gobolka shabeelaha dhexe maamulka gobolka shabeelaha dhexe iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horay waxa ay raashin iyo sanad military u gaarsiiyeen kooxda la magacaabay maxbuusli iyagoo sheegay inay garab ku siinayaan dagaalka ay ku jiraan al-shabaab waxaana maamulka gobolka shabeelaha dhexe mas'uuliyiintooda ay hore u sheegeen inay mar walba garab taagan yihiin kooxda maxbuusli ee dagaalka ku jirta al-shabaab marka laga soo tago hadalkan ka soo yiri saraakiisha kooxda maxbuusli ee ku saabsan inay dileen ama ay ku dileen weerar xalay ka dhacay shabeelaha dhexe sargaal al-shabaab u qaabilsanaa degmada cadale ma jiraan wax war ah oo dhankooda ka soo baxay ururka al-shabaab ee ku aadan in la diray sargaalkooda u qaabilsanaa degmada cadale ee shabeelaha dhexe madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu ka hadlay walaaca dadka kamid ah shacabka qaar kamid ah shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan in la qaato dhulka Soomaaliyeed iyadana wali dadku dhagoodu ay ka sii yaraayeen ma hadal haynta wali ay taagantahay qareeradii dawladda Ethiopia ee beejka wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo bandhigay inkastoo goor dambe wasaaraddu ay raali gelin ka bixisay madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka hadlay walaaca dadka qaar ee Soomaalidu ay ka qabaan in dhulka Soomaaliyeed in la qaato xilli dhawaan baga wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia lagu soo bandhigay qariirad muujinaysa in Soomaaliya aysan ku jirin Afrika oo lagu daray dalka Ethiopia madaxweyne farmaajo hadda ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa intii uu joogay dalkaasi South Africa qodobada uu jeedinayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed inay iska dhaafaan walaaca ay ka qabaan ah in dalkooda la qaato waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed oo soo taagan inaysan marna suurtagal ahayn in la qaato dalkooda balse markii uu damiirku dhinto sida madaxweynuhu uu sheegay in suurtagal ay tahay in dalka la qaato waa dad umad markay muddo dheer ay ku jirto dagaal soo kayay qabka hoos u dhaca oo dadku kalsoonida ka lunta ama wax maqlaysaa dalkeena waa la qaadanayaa dowladda Soomaaliya waa qaadanaysaa war adiga haddaan la sheegay dadka loo qaadanayo adaa noolay adigu haddaa is dhiibto ama aad dhimato waa sax waa la qaadan dalkaaga dalka dal fiican weeye laakiin haddaa soo taagan tahay Soomaali waxeeda qofkii u yimaada isaga u dhimanayo markaas dhiibina qabkiina kor u qaada kalsooni lahaada qof Soomaaliyeed ku nool yahay dadka islama qaadana waa jiraan dad Soomaali ah oo la adeegsado waa jiraan oo shay adeegsado waa jiraan dadkaas hal meel aan uga soo wareejisanno warbadu waa jir jireen wax cusub maaha hal meel aan uga soo wareejisanno dalkeenna dal kale ma lihin isagaan leenahay isagaan ku dhalanay isagaana ku dhibanaynaa qof walba waqtiisa dhaafayna ma jiro marka niyadda khayr u sheega in ma laqi karta malaha dacar Soomaali waa dacar wey waan isku dayay meeqas aan isku dayay dadkii naga horreeya waxba garanayn oo dadkooda fiicnaa banaanka laga maro oo waddamadii anaga Afrika ugu horreeya xorriyad qaataanna Soomaali laguma soo dhaco dadkiina kor u qaada kalsoonida kor u qaada haddii ay jir jireen madax aad shaki ka qabtaan walaal shaka naga qabina annaga in ka hor dhimanayna annaga diyaar u ah inaanu ka hor dhimanno laakiin hanaga harina hanooga bixino dagaalka madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo shisheeye u shaqeeya kuwaas uu sheegay in muhiim ay tahay in hal meel lagu soo wada jeesto hadalka madaxweynahaasi waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan baga wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo bandhigay qariirad muujinaysa in Soomaaliya lagu daray dalka Ethiopia arrinta kale la yaabka leh ayaa qayb waxa ka ah in maamulka Soomaaliland laga dhigay dal madax bannaan oo Afrika ka tirsan madaxda maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegeen in ayaga qudhooda ay qaadan doonaan hubkaas ay ula dagaalamaan al-shabaab oo ay sheegeen in awooda gobolkaas ay ku sii fidayaan Axmed Tifo Yasiin Misriye madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali waa Cali Guudlaawi Xuseen ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin ciidamada furimaha hore kaga jira deegaanada Hirshabeelle waa uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwa u dhabar adeegay xaalado badan oo kala duwan oo soo martay
isla markaana ay yihiin kuwo wali u diyaarsan inay kula dagaalamaan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabeelle ee hadda Al-Shabaab gacanta ku haya. Cali Guudlaabe, madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle, waxa uu xusay in dhaqaale iyo agabba ay la garab taagan yihiin, iyaguna laga doonayo ciidamada dardargelinta hawsha ay hayaan. Isagoona hadal u muuqday dhiirigelin ciidamada u sheegay oo ahaa in madaxda Hirshabeelle ay u diyaarsan yihiin in hubka ay qaataan ciidamadana ay ka barbar dagaalamaan, waxaana uu sheegay in diyaar ay u yihiin madaxda Hirshabeelle inay la dagaalamaan Al-Shabaab hubkana ay qaataan. Furmaha ay difaaca uga jiraan waxaana leenahay hambalyo, waa dadaasheen, waxaad tihiin tiirka ay ku taagnay dowladda Soomaaliya, waa ka mahad celinaynaa dadaalkiina iyo dhabar adeega aad u dhabar adeegteen. Nimankaa nabadiidka ah ee dalkan dhibaatada ku ah, ee u diida deganaashadii, ee u diida horumarkii, waqtigiina aad u hurtiin aad u go'aansateenna waa idin kaga mahad celinaynaa. Hirshabeelle haddii ilaahay raalli ka noqdo, xoogga xoolan waxaan hayna waa idinla garab taagannahay, saacada walibaan idin garab taagnahaynaa, qoragaan qaadanaynaa, waxaan naga go'an deegaanadan in cadowga laga xoreeyo. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waxa uu ku soo aadayaa xilli kooxda macawisleyda ay ka dagaalanta Shabeellaha dhexe ay sheegeen inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ay ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha dhexe. Waxaana jirtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee furimaha hore gobolka Shabeellaha dhexe ku sugan ay baritaarayaan kooxda macawisleyda ee Shabeellaha dhexe. Gorna wararka Soomaalida ka baxsay aad maqli doontaan, laakiin saraakiil ka tirsan Soomaaliland waxaa la xaqiijiyay in iskaga soo bixin furmaha dagaalka ee gobolka Sool. Waa gobolkaasi sanaayiga, halkaas oo ay iska hor fadhiyaan ciidamo kala taabaxsan maamulada Soomaaliland ee Puntland. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sii dhameystiraya. Saddex taliya oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliland ee gobolka Sanaaga oo kasoo jeeda bariga gobolkaasi ayaa sida la xaqiijiyay xalay ciidamadooda kala baxay Soomaaliland. Taliyaashani oo kale Xuseen Faarax Aadan Xuseen Dheere, Guray Cusmaan Saalax iyo Xayle Xaaji Diraac ayaa sida la sheegayo ka carooday taliyaha ciidamada Soomaaliland Nuux Ismaaciil Taani kadib markii uu amar uu ku siiyey in ay si wada jir ay u weeraraan degmada Baran ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Galan. Sidoo kale taliyaasha ayaa diiday kadib markii Jeneraal Taani uu ka dalbaday in ay wada tashi ay yimaadaan magaalada Ceere Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag si looga wada hadlo khilaafka labada dhinac ee ku saabsan si loo wajaho xiisadda kaaloosan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Taliyaasha oo ka baxsaday Soomaaliland ayaa dhanka kale xalay waxa ay deegaanka Eelbo kulan kula qaateen waxgaradka u dhashay bariga gobolka Sanaag, iyaga oo ka kala yimid degmooyinka Baran, Laasqoray, Hadaaftimo, Xingaloole, Dhahar, Damal Xagare, Eelbo iyo Carmale. Sida aanu ka soo xignay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag, taliska ciidamada Soomaaliland ayaanan dhankooda weli ka hadlin taliyaasha iyo ciidamadooda ka goostay, iyaga oo gobolkaasi ay ka aloosan tahay xiisad u dhexaysa Soomaaliland iyo Puntland tan iyo markii ay ciidamada Soomaaliland ay qabsadeen degmada Yuube oo dhanka bare ka xigta magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Boqol kun oo qof oo ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dalkaasi Falastiin intuu socday kacdoonka, waxaana lasoo saaray warbixin lagu sheegayo sanadihii ugu dambeeyey kacdoonka ka soconaya dalka Falastiin. Xafiiska xarunta dhexe ee Falastiiniinta ayaa waxay soo saarin warbixin la xiriirta dib oogista xaaladda dadka reer Falastiin iyo weliba halganka ay ku jiraan. Warbixintan ay soo saartay hay-adda Falastiiniinta ayaa waxaa lagu soo beegay sanad guurada 2019-aad ee kacdoonka Naqba, kaasoo ahaa markii ay Israa'iil ay qabsatay dhulka reer Falastiin sanadii 1984-kii. Warbixintan ayaa lagu xusay in halgankan ay muddada ay wadeen shacabka reer Falastiin ay soo gareen iyo weliba dagaalkii la xiriiraa siday u heleen xorriyadda ay ku dhinteen dad celcelisan lagu qiyaasay 1 milyan. Sidoo kale tirada shahaadada ama dadka kacdoonkaasi ku dhintay ayaa warbixinta ay ku sheegtay inay gaarayso 1948 qof. Waxaa sidoo kale la sheegay in 1 milyan oo muwaadiniin reer Falastiinina ay Israa'iil xeerig sharci darraa u geysteen, kuwaasoo xirxireen inta uu socday raadinta kacdoonka, waa intuu socday siday u heli lahayn xorriyadda. Afayeen u hadlay Falastiiniinta ayaa waxa uu sharaxay tirada maxaabiista ee xabsiyada Israa'iil ee ku geeriyooday qiyaastii, wuxuuna sheegay 5,700 maxaabiis ah inay qayb ka yihiin dadka ku dhintay xabsiyada. Dhammaadkii bishii Maaj sanadii 2019, waa sanad kale ku guri jirnay, uu sheegay in
ay ahaayeen caruur halka 47 ka mid ah ay ahaayeen haween kuwaas oo qayb ka ah dadkii ku dhintay xabsiga Israa'iil ay maamushaan tirada xiritaanka falastiiniinta ayaa waxa ay gaarayeen ama inta muwaadiniin ee la xiray intuu socday kacdoonka ay xurriyadii ku raadinayeen ayaa waxa lagu qiyaasay 6500 sanadkii dhamaaday 2017 ayaa waxa jiray ama tirada dadkaas waxa qayb ka ah 1600 oo caruur ah halka 104 ay ahaayeen haween sida laga soo xigtay hay'adda xuquuqda ee qaxootiga ee reer Falastiin ee bariga dhexe ayaa laga bilaabay bisha December waxa jiri doonta qiyaas ay sheegeen in lagu sameyn doono qaxootiga waxaana sheegay in qiyaas hor dhaca la sameeyay lagu ogaaday 6.2 milyan oo qaxooti oo reer Falastiiniin ah kuwaas ay ku nool yihiin xariiqaha qaxootiga ee ku yaala wadamada caalamka.